waxaan wareegsan daawadayaal idilahaantiinba halkana waa telefishinka universal studiisa magaalada muqdisho oo hadaha iyo kolaha si toosa ugu daawataan barnaamijka weyn ee bandhigga barnaamijka bandhigga waa barnaamij maalinlaa maalin kastana aan idiin soo gudbinno marka laga reebo jimcaha iyo khamiista qodobada barnaamijka bandhigga aad ku arki doontaan ama aad ku dheehan doontaanna waxaa ka mid a xubnihii kala duwanaa ee madadaalada wararka iyo qaybihii aan idinkugu talagalnay ee isla barnaamijkan bandhigga oo uu ka mid yahay warka caalamka xubnihii madadaalada isboortiska ganacsiga iyo qaybo kale oo idinkugu talagalnay ayaan idinkugu soo baahin doonaa barnaamijka bandhigga balse marka hore warka caalamka iyo wariyahayga cabdifatax xasan faarax oo ku sugan istuudiyaha labaad waa mahadsantaha cabdicasiis okay bismillaahi raxmaan raxiim ku soo dhowaada warkii telefishinka universal oo kooban wararka ka imaanaya gobolka bakool waqooyiga gobolkaasi ayaa sheegaya in halkaasi lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kadib markii ay dhowaan gaareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya kuwa uu halkaa u tegay sidii markaasi ay bulshada deegaankaasi kulamo ula qaadan lahaayeen waxaana siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo qeybaha bulshada kulamadii ugu dambeeyay ku lahaayeen waqooyiga bakool ay sheegeen in halkaasi laga dhisay maamul ka madax bannaan maamulka koonfur galbeed laguna magacaabo maamulka bakool sare waxaana maamulkaasi ay sheegeen in ay dastuurka maamulka uu yeelanayo ay dhowaan dhaqan geliyeen iyo calankaba islamarkaana ay doorteen hadda madaxweynaha maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeen iyadoo madaxweynaha maamulkaasina loo magacaabay axmed mashruuc oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi munaasabad ballaaran ayaa waxa ay ka dhacday degmada ceel berde ee gobolka bakool halkaa oo lagu dooranayay mas-uuliyiintan cusub dhanka kale maamulka koonfur galbeed ayaa durbaba hadal ka soo yeera waxa ay sheegeen inaysan aqoonsanayn maamulkaasi oo ay xuseen inuu ka jiro sida ay hadalka u dhigeen hal degmo oo ka tirsan gobolka bakool oo ayna ka mid tahay degmadaasi degmooyinka hoos yimaada maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan ayaa ka soo horjeestay inay tagaan oo ay ka qayb galaan shirka maamulka loogu samaynayo gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan oo dhowaan ka furmaya magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay xuseen in madaxweynaha soomaaliya aysan isku afgaran in goobta maamul u samaynta shabeellaha dhexe iyo hiiraan in shirkaasi lagu qabto magaalada jowhar dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya uu muddo saddex isha ah beledweyne u tegay sidii dadka hiiraan oo ugu qanci lahaa in shirka lagu qabto magaalada jowhar islamarkaana ay ka qayb galaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada labada gobol caasimaduna ay noqoto magaalada buulaburde ee gobolkaasi hiiraan culimmuudiinka soomaaliyeed ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen in fakarka shiicada dalka soomaaliya lagu baahiyo sheekh nuur baaruud gurxan ayaa shacabka soomaaliyeed uga digay qaadashada fikirka shiiciga ah waxaana dowladda soomaaliya ugu baaqay inay ka feejignaato baahinta fikirkaasi shiiciga ah isagoona xusay in markaasi loo baahan yahay in si adag looga hortago safaaradda waddanka iiraan ayaa iyana waxa ay si cad iskaga fogaysay in fakarka shiicada dalka soomaaliya lagu baahiyo iyadoona ku eedeysay adda nabad sugidda inay ka hor istaagtay mid ka mid a hay-adaha waddankaasi iiraan oo soomaaliya ka howlgasha oo munaasabadda dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee ka waday gudaha soomaaliya xaflada markaasi loogu talagalay islamarkaana lagu samaynayay guur wadareed dowladda waddanka kenya ayaa waxa ay sheegtay in taageerayaasha ururka i s ay joogaan xadka dalka soomaaliya iyo dalkaasi kenya ay wadaagaan qiyaastii laba boqol oo islaamiyiin xag jir ah ayay sheegtay dowladda kenya in ay soomaaliya markaasi gudaheeda ka dagaalamaan islamarkaana ay u kala qaybsan yihiin qeybo kala duwan oo bahwadaag la kala ah ururada markaasi alqaacida iyo ururka i s i s ee ka dagaalama dalka ciraaq iyo sidoo kale waddanka kale ee syriya sida uu shalay sheegay madaxa booliiska waddanka kenya kooxda markaasi kasoo go-day al-shabaab ee markaasi ku biirtay ururka daacish ayaa waxa ay dowladda kenya ay sheegtay inay ku sugan yihiin xuduudka soomaaliya iyo kenya ay markaasi la wadaagto gaar ahaana dhanka waqooyi kuwaasi oo ugu yaraan laba weerar ka fuliyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanada xadka ku teedsan
هل كاسنا كودي لسودو كالي أسكري كتر سنة عيدن كاكينيا إلا باقف أو ريد أو كميد دادك مغالدا مندارا يقبل كوقوي بركينيا سيدو أو أشاق وكالادا ورارك أي بي مدح بوليس كدالك كينيا جوسف بونيت إد كميدا سراكيشا كمهدها مركا كدقا لما ودن كزيريا أي لقودي لي أدولاد كمغالدا دمشيق wararka ayaa sheegaya in Sahram Alosh iyo dhowr sargaal oo kale ay ku dhinteen duqeyn ay diyaaradaha Ruushka ka fuliyeen degmo ku taala dowladka magaalada caasimada ee Damashiq jamhada uu hoggaaminayo Sahran ayaa jeesh al-Islam ayaa waxa si weyn u taageerta dowladda Saudi Arabia Alosh ayaa noqday sargaalkii ugu horeeyay ee ku dhinta duqeymaha Ruushka tan iyo markii uu howlgalka ka bilaabo wadanka Syria xukuumadda Moscow ayaa ku tilmaantay jamhada jeesh al-islam mid ka mid ah ururada argagixisada warkii oo kooban oo TV Universal ayaa intaas inooga dhan iminkana dib ayaan kugu celinayaa barnaamijka bandhiga Universal iyo saaxiibkay Cabdicasiis Ibraahin Axmed okay aad buu maasan yahay wariyayga Cabda Fitaax Xasan Faarax oo inoo aqrinayay warka caalamka ee barnaamijka bandhiga ee telefishinka Universal waagaag daawadayaal sidii aad ku daawateen warkayga subaxnimo ee barnaamijka bandhigana waxaa magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool ee u dhow xadka Soomaalida Itoobiya ay la wadaagto ayaa waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa in magaaladaasi Ceelbarde ay ku shireen siyaasiyiin xildhibaano iyo dad ka soo jeeda gobollada Bakool degmooyinkeeda uu ka kooban yahay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maamul la magac baxay Bakool sare oo ka go'ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan wax badan uga ogaano halka maamulkaasi laga dhisay iyo sida loo dhisay madaxweynayaasha uu yeeshay iyo sida loo unkay maamulkaasiba waxaan telefoonka aan kula xiriiray wariyeyga Maxamed Cali Wehliye oo ku sugan magaalada Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool Maxamed adii aad maqasho wahagaag maxamed cali weeliye dib ayaan telefoonka ugu soo laaban doonaa magaaladaasi ceelbarde baryihii dambe waxaa ku shirayay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ka soo jeeda gobolkaasi Bakool oo doonayay inay sameeyaan maamulka iminkaba lagaga dhawaaqay magaaladaasi ceelbarde ee gobolka Bakool mar ay la hadlayeen telefishinka Universal ayay sheegeen in maamulkaasi laga yegleelay magaalada Ceelbarde ayna ku midaysan yihiin degmooyinka Caato iyo Yeed oo baryihii dambe oo gobolkaasi Bakool ah ka gadoodsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidaasi awgeedna lagu dhawaaqay maamul la magac baxay Bakool sare oo yeeshay calan iyo laba madaxweyne wariyaasha Maxamed Cali Wehliye iyo cameraman Khalid Maki oo baryihii dambe ku sugnaa halkaasi ayaa muuqaalo iyo qoraallo ayaa halkaasi inagu soo gudbin doona balse marka hore aan ku hormaro Maxamed Cali Weeliye oo qadka telefoonka si toosa ugu jira haddii ay maqasho Maxamed Cali Weeliye ku soo dhawaaw barnaamijka bandhiga bal waxaad nagu warantaa waxa ka socda Ceelbarde halo Maxamed Cali haa Cabdicasiis Maxamed Cali haddii aad maqasho waxaad ku sugan tahay magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxaa lagaga dhawaaqay maamul la magac baxay Bakool sare madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo astaan calan ayuu yeeshay Koonfur Galbeed ayuu ka go'ay baryihii dambe cishooyinkii dambe aad halkaas ku sugnaa bal ka waran sidee maamulkaasi loo sameeyey Cabdicasiis aad baad u mahadsan tahay munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay halkan ku suganahay Ceelbarde ayadoo lagu dooranayo madaxweyne oo uu yeesho maamulka Bakool sare magaaladan aan joogo ma garad waa gartay Maxamed Cali dadka samaystay maamulka maxay yihiin maamulkana magacii Cabdicasiis maamulka waxaa la yiraahaa Bakool sare dadka samaystana waa degmooyinka saddexda degmo ee Ceelbarde Caato iyo Yeed shacabka ku nool waxaana goobta ku sugnaa xilligan lagu dooranayay madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo aqoonyahanno
iyo ergadii dooranaysay madaxweynaha iyo kuxigeenkiisa iyo waliba ganacsato qurba jooga. Waayahay, ka warra xaaladda guud ee deegaanadaasi. Waxaa la sheegayaa in maamulkaasi uu ka go-ay koonfur galbeed, koonfur galbeedna ay diiday in halkaasi maamul laga sameeyo oo sharci darro ku tilmaamtay. Sidoo yahay dadka dareenkooda ee aad la joogto ee degmooyinka ceed yeed iyo ceelberde iyo caato? Cabdi Casiis, shacabka markii aan dhex galnay annaga waa tagnay degmooyinkaasi ceelberde oo hadda ku suganahay caato iyo yeed intaba waa tagnay. Marka shacabka deegaankaasi aada ayay u taageereen, aada ayayna ugu riyaaqeen maamulkan la dhisay ee loo magac bixiyey Bakool sare, iyagoona gaaraya munaasabadda waxay ku sugnaayeen 500 oo ruux, waxayna si aada usoo dhaweynayeen, iskuguna hambalyeynayeen maamulka cusub ay samaysteen iyo madaxda cusub ay yeesheen. Waayahay, sawir guud ka bixi waa sida ceelberde, bal say u eg tahay degmada ceelberde. Dad badan ayaa og inay tahay degmada ceelberde gobolka Bakool ee koonfur Soomaaliya. ceelberde, sharaxaad ka bixi adeegyada aasaasiga ceelberde laga helo mar haddii aad joogto magaaladaas. Aad aad umaadsan tahay Cabdi Casiis. Degmada ceelberde waa degmo aada iyo aada markii loo fiiriyo dhanka ammaanka aada iyo aada u wanaagsan, nabdoon, aan lagu arkin xilliyada qaar xildhibaanada halkaas ku sugan inta iska tago. Waxaan arki jirnay xildhibaanada inay askar daba ordaan, la ilaaliyo, laga daba ordo. Sida hadda aan xilligan aan ku sugannahay ceelberde aan arkeyno xildhibaanada way iska baxaano magaalada iska aadaan, sida guddoomiyihii degmada oo aan cidna daba socono baabuur iska wata keligiis, annaga qudheena ayaa magaalada inta iska tagna iska soo adeegano iska wareegno. Mar dhanka ammaanka markii loo fiiriyo degmada ceelberde waa 100% ayaa la dhihi karaa. Waxay xadla leedahay dowladda Itoobiya aan saaxiibada nahay, haddana inta badan ganacsiga markii aan u weecdo ganacsiga waa iska ganacsi, suuqa ganacsiga markii aan kormeernay waxaa arkaysaa indhahaada qabanayaan gabdho yaryar oo harqaamo tolayo iyo niman odayaale oo sida hadda ceelasha markii la fiiriyo maaragtay ayagana ayagoo samaysanayo biyihii kasoo saaranayo gawaaridii wato ee fuustooyinkii biyaha ku shubanayo. Dhanka caafimaadka markii aan fiirina caafimaadka degmada ceelberde aada ayay uga liitaa. Ma jirto hal MCH ayaa ku yaallo, waxbarashadana hal iskuul ayaa ku yaallo. Markii loo fiiriyo dhankaas aada ayay uga liidataa degmada ceelberde oo ma haystaan ka heleen oo caawina oo dhanka caafimaadka amba dhanka waxbarashada ma jiraan. Mar aan weydiiyey su-aal guddoomiyaha degmada ceelberde oo ii sheegay in wasaaradda caafimaadka aynan wax caafimaada iyo wax daawo ayna ka helin, waxbarashadana sidoo kale ayagana waxba kama helin ayuu igu yiri. Laakiin hadda ayaan wixii hadda ka dambeeya rajaynaynaa. Mar aan weydiiyey su-aalaheed ka waran maamulkan cusub ee aada samaysateen, aada iyo aada ayaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Dadka deegaankana aada iyo aada ayay usoo dhaweeyeen mar aan waraysi la sameeyo oon aragtidooda aan qaatay. Cabdi Casiis, ma garatay? aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeyga Maxamed Cali Wehliye oo qadka telefoonka igu waramayay isagoo ku sugan magaalada ceelberde ee gobolka Bakool oo lagaga dhawaaqay maamul la magac baxay Bakool sare oo ka go-ay maamulkii koonfur galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol ahaa ee lagu sameeyey magaaladaasi Baydhabo. hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Bandhiga oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal oo si toos ah magaalada Muqdisho aan idinkaga soo tabinaya. isla magaaladaasi ceelberde iyo maamul u samayntii maamulkii halkaa lagaga dhawaaqay ayaan ku guda jirnaaye. xildhibaan Maxamed Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii tegay markii lagu dhawaaqayay maamulka Bakool sare degmada ceelberde. xildhibaanka ayaa qadka ku jira. haddii aad maqasho xildhibaan Shuuriye, kusoo dhawow telefishinka Universal gaar ahaan barnaamijka Bandhiga. xildhibaan, waxaad tahay xildhibaan qaran, waxaadna joogtaa magaalada ceelberde. waxaad ka qayb gashay shirkii maamul u samaynta Bakool sare. waa maxay ujeedada aad ka leedihiin Bakool sare iyo sababaha keenay in koonfur galbeed maamulkaasi uu ka go? aad baad umahadsantihiin Universal T V. ujeedada shirkan waxa weeye, waa la ogyahay Bakool waxay ka tirsanayd koonfur galbeed,
runtii arintaas dadka degan bakool waxay macnaha ma taqaan in tawdeen in aysan xuquuqdooda aysan ka helin maamul goboleedkii Koonfur Galbeed arintaas oo muddo dheer wada hadal iyo in wax la wada dhisto ay ayaguna ay maartii ay diyaar u ahaayeen laakiin Shariif Xasan arintaas uu diiday marka dadka deegaan degan oo dad runtii aad iyo aad dowladnimada u jecel ah Soomaalida u jecel ah markii ay xaqoodii waayeen waxay goosteen inay isku tashtaan maamul ay samaystaan ayaguna ay markaas aayahoodii masiirkooda ay ka tashadaan wayay aan xilliban shuuriye ee baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka tirsan tahay dadkii maamulkaasi sameeyay ayaad ka mid tahay wax xaajo lagu dhameyn karo ama wada xaajood lagu dhameyn karo maxaa keenay in maamul aad samaysaan oo aad halkaasi ka abuurtaan maamulo isbarbaryaac ah walaal waxaan wax kugu soo booday ma ahayn muddo lix bilood dhan ayaan wada hadal iyo meel walba in macnaha ma taqaan in arrintaas la xalliyaan u marnay waxay ka suurooba weyday maamulka Shariif Xasan hadda mar haddii la diiday waxa weeye dadkan xaq waxay u yeesheen inay isku tashadaan marka wada hadalka iyo midnimada Soomaaliyeed aad baan u rabnaa laakiin arrintaas waxay ka socon weyday Koonfur Galbeed taas ayaa keentay inay dadka samaystaan maamul gooni oo lagu magacaabo bakool sare waayahay bakool sare muxuu yahay bal sharax ka bixi ereygaasi bakool sare bakool lagaga dhawaaqay labada madaxweyne maxay kala yihiin magacyadooda iyo maamulka astaanta uu yeeshay bal adiga ayaa jooga meesha bal sawir guud ka bixi xilliban aad baad mahadsantihiin waxaa magaalada Ceelbard iskugu yimid ergo dhan shan boqol oo ka kala yimid degmada Yeed Caato iyo Ceelbarde waxaa kaloo yimid wafuud fara badan oo ka yimid meelo kala duwan sida xildhibaano iyo wasiiro hore arrintaa marka waxaa lagu doortay markii hore oo la ansixiyey jaartar calankii astaantii iyo xuduudkii ayaa iyo caasimadii ayaa la ansixiyey kadibna shalay waxaan iskugu yimid hoolkii shirka waxaana halkaas ma taqaanaa si dimuqraadi oo gacantaag ah lagu doortay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa axmed sheekh maxamed laxaf axmed mashruuc baa uu ku magac dheer yahay madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la yidhaahdaa cabdulaahi sahal nirig waa laba nin oo maartay deegaanka aadna loo yaqaano madaxweynuhu wuxuu wasiir ka ahaa Koonfur Galbeed ayuu wasiir ka ahaa kadib xildhibaan qaran baa tahay halkaas ayaad maamul u sameyd u joogtaa dowladda federaalka ee waddanka ka jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka aad ka godeenba arrintaa ma ku wargeliseen inta aadan tallaabooyinkaasi samaynin oo aysan ka dhaladin falqadalooyin iyo waxyaabo kale oo keeni kara isku dhac labada gobol ah dowladda federaalka arrintan way og tahay wayna isku dayday wasiirka dastuurka iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha labaduba waxay isku dayeen shir ay ugu hoggaaminayaan inay isku kaankeenaan magaalada Muqdisho Hotel Al Jazeera ayaga ballanta qabtay igad baa joogtay UNK joogtay arrintaas way diideen qoladii ma taqaan Koonfur Galbeed madaxdu way og tahay marka ra'iisul wasaaruhu wuu ogyahay madaxweynuhu wuu ogyahay Shariif Xasan hadda waa ninka diiday wadahadalka diiday weeye oo asagu wuu ogyahay marka waa arrin qarsoonmaa waa arrin la ogyahay waa arrin muddo dheer soo socota weeye yaa qaadaya cawaaqib xumada halkaa ka timaada bal haddii mar la sameeyey maamul ka madax banaan maamul kale oo jiray haddii cawaaqib xumo ka timaada ama isku dhac beeleed yimaada ama isku dhac xuduudeed oo yimaada iyo daqli iyo mid kale oo la xiriira howlo mashruucba ujeedadaas ama howshaasi meesha ka imaan kartaa yaa dusha u ridanaya waxaa dusha u ridanaya ninkii dhibaato abuura ayaa dusha u ridanaya annagu in aan dalka Soomaaliyeed uu dagaal dib uga dhaca raalli kama nihin dadkan hadda ma taqaana maamulka samaystay iyo maamulka Koonfur Galbeed dadka degan waa dad walaalaa haddaba xoolahooda isla daaqayaan waxaa la isku yar diiday waa siyaasadda weeye laakiin dadku waa walaalo weligoodba way ahaan jireen walaalo haddana way ahaan doonaan laakiin arrimaha siyaasadda waa lagu kala duwnaaday annagu waxaanu ma artay ma taqaan rabnaa maamulkan mar haddii uu fahmi waayey dadkan ay wax qeybsan waayeen Koonfur Galbeed oo ay ahaayeen dad dulmanayaal ah in almiina bal maamul albaab leh in loo sameeyo oo la aruuriyo xaaladooda oo degmooyinkan macnaha ma taqaan ay noqdaan degmooyin urursan oo hal maamul leh oo cidday la xajoonayaan iyo
ايغو هاولها او مامل اي شيء وادتين مامل الان انو سمارت متقانا اي سنفقنايد وحان كالو روينا قوش كونفور قلبيد ناشن هورين او مجوين حدان او مجوكتو دخ دبكن ايغا ايا شباب اسكحوري ايغا ايا معنا اسكوت تشري ايا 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 مضودي ايو مارت متقانا بتقليل ودي انت دعانتا كوهيستا الهينا مارت متقانا وزياديه وميل لبدا وحانو انو كسفرين الى مارت قول لو بقول كيلومتر دن عيانو باور كل سفريني نبت قليلي نلو البنع عنا نلو السعيد تعرفنا كل عيقة اسكتاشي قول عيقة كتنين وايا حل بانشوري ان لابد دقماء اما سدح دقماء مامول لو سميه سيدو بو شرعي كنا قونا يا دستور كو حقوق قولي هاي وحكا بدن لابا مامول ان مامول كاسينا وحكا سهور جيستي اسلام مامول كي كقو اي او كوتل بامي مامول شرعي درا سيداي ستاهي سيدا ديشا قنت او طلبة دونتو اي هالكاسي وحاد كو سميسان هرتا هدي مامول كهدا كوفر قلبان كان كتل ماما شرعي دروي مامول كان كوفر قلبان وكتل ماما يا شرعي دروي انو ياي مركا وعاوي عدي شرعي انا مركاس كلي لما قرنكرو مركا وعاوي كلمة دنا شرعي دروي تهي وحاوي جواب تلو دي ادونا شرعي دروي تهي دلتو انا ودري ياي ادنا باي دبا جوكتا انا ونا بقول بان جوبنا مركا وحاوي وحي ولا لهنا واد ديار بان لو ياي تاسي تاسوي تن تستورك وهو وضعتهين لما ضبالي وحي كبالان ايو تستورك نفسيك هيا عرمها سمركا وهو وضعتهين مامو الحميني حادين لسنيي قل مدوك او مارتي متقا ان مدوك كي جوكتي قال كاي ان مارتي ايد مامو الضبالات حدنا مانتا اي نقضين مامو البوحة مركا حدي وحنا السنيي او مامو كان او استاغو او هيرقلو وحاو ان إذ كلا أما دولة دو صدر الكواسي ما دونان شرعي أول قل أما ما من قل لك كلا يكون بير دونان مركي معنا متقن ليشيو وهذا هذا لوجه شيو أما كوفر البلد وهذا هذا دونان أما جبل لامبي وهذا هذا دونان أما هيران يشبع الله تحيي وهذا هذا دونان أنت ما وفرنت أما كل يقول صدر الكواسي ما دونا دولة صدر الكواسي ما دونا مركي أرماها أرماها متقن شرعي الله وي واحد متقن التصور كهيمان دماغ. أديات أديات بعض ما سنتهاي كاسي وحوها حلبان محمد عثمان شوري أو كتر سن برنامج الصومالية كنوا سكان دقمة عيل برداء جبل كبكال كنقيب جلي ما ملكي لجوسن بي جبل كاسي بكال إلا وقع بحي ما ملكا بكال سرى لجعنا واقعي مجال داسي عيل برداء جبل كاسي بكال. وهكذا ولي وحنا جالس عطان دا وديال تلفزيون كا يونيفرسال برامج كنا وبرامج كا بندقة وهذا هي كرة كدا عطان تلفزيون كا وين يونيفرسال تي في ولي وحنا كودو جرنا برامج كا بندقة وحنا سكود يدونا إن أن لحريرنا إن كستو ولي أن نص ورجلين إن أن قط كا تلفون كا كوه هلا دن كا إمامول كا كونفور قلب ده مجالد بيدبو سي أن شواب وجوه هلا مامول كا سي لجعدا واقعي قبل كبكول لغو مقعدري بكول سرق maamulkaasi ayaa la xariiri doona hadii ay noo suurto gasho inkastoo aan qadka telefoonka hore iyo haatanba aan ugu weynay laakiin waan isku dayi doona balse markana aan aado dhanka iyo arrimaha la xariira fikirka shiicada barihii dambe waxaa magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalka soomaaliya laga hadalhayay fikirka shiicada oo ah fikir ku cusub dalkani soomaaliya inkastoo guud ahaan dadka soomaaliyeed ay yihiin dad sunniyiina waxaana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigtay dad Iraaniyiin iyo Soomaaliya oo shaacinaya ama faafinayay fikirka shiicada bal diinta Islaamka maxay ka qabtaa maxay sa tahay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan mar hadii arrimahaasi ay soo yeereen Sheikh Nuur Baarud Gurxan oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee kuwada ugu waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa weydiiyay su'aashaasi inuu تفاصيل كبيرة. وحوي مذهب كشيعي قال أنت الله قل الله قل قاضو أو وطنك اللي جوه جوسدو وواجب ومضى أي دولة كالقول هذا دولة واحدة دولة كنت هاي كنا ومضى الدين تاني لازم ومضى شرف تاني كرامة تاني لازم إذا مضى هدي ماشي تاني أي سوق قبتين ولا أبوها مليانين
لكن هذا وحنا بعتله مذهب كاسونت عمرك اللي جهر تجي وزارة دي وفافنت هنا هنا يفافي سدي ده أنا تاس تاسعهم تحمون كذا ما بحد الصومالي ده وحنا موقف قاد هنا حد يان ومبطن حبطه ده ما يصير هذا هذا ربان عبيد دي هنا هنا كتر تلام ده هشيخته شعب كصومالية وحنا وجد دينا خلبا بريا لوسو هوني يان غرغار لو بصو قبلني وحبان دين ترينا أنه شيء عمو خافينين وحبان دين ترينا هذا سفارات وإله داي بأن يبغتي بيشيغيا وحانا هو إيه شيء عدو بأنت وحيكن نغطا شيء أي مسكتو وإنه يبان شيء تدم دو معنكا وحقيقة أي كل حدو شيء عمو قدنا قف شيعي أم جو وحاسي تدقو بشيغا لكن بوار حيرية فلدان كلام دعين وضد بدن أي شيء عكا دقين أيها اللي براهو الدونة حتى وحين أمنا وابسير يلا إنه يكون جرى ضد بدن وحل لي ولا أنه شيء عنها كان عنها أبو المجل يجري ما حيكون بعدين ديوانا شاهد وضد كسر كوة باهدو دي بداها كيسانة وقال لقفة إليسان كوة بداها جوغانة وقال لقفة إليسان وحال مداوتا كهذا سطح دباطا يا سوى جاني فكر كان إرهابي لأه شباب هو وضع يا عندي لبيت وحي لبيت أه وحي ربطا شعب كين لقب البادي وحاك لو للربا وحاك كلو كفا إذا يسان يسا شعب كان لبات تديسا نمان شايغان أي مسيحي ومرتدين أو صوماليا أو انت الله أبوري للربا يجينا فكر إنا يفافيا دولة الصومالية وحنا وجد ليا حياري فلدا أنت هنا كلام نعم أنا أهلم كان دبقة بطل وطل كان هنا كعيل سشيعة جوان سيد السودان يقابلت جوان سياسية مكة أركت وما ضوض عبيد ذي إلا بدله دولة الصومالية هنا جوان سياسي أقاطع أو إيران أي كوا كات السفارة ده يا ربع دبلوماسية ده نشاط كي بقاء قائدة وضبطن كنت حديثة إن إيران لغي جوجيو تاس وانكو باقينا يودهان شعبية دولة بأمد الصومالية وحانا وقو باقينا شرع عرود إسلام يصنع نمت قودي يدين تود إسلام كينا يكون دقان أيضا أيه يكون بدبادية أيضا أيه نباتك أغمده kasi waxa uu hadda wadiyaal Sheikh Nuur Baruud Gurxan oo dadka Soomaaliyeed ugu digayay in ay baahiyaan ama ay shaaciyaan fikirka shiicada umadana ay tahay umad muslimiina dhamaantoodna boqolkiiba boqol dad sunniyiina isagoo ka digayay fikirka shiicada oo barihi dambe laga hadalhayay magaalada tan Muqdisho iyo guud ahaan dalkani Soomaaliya inta aan kaga talaabno dhanka isii iyo fikirka shiicada la xariira haatan dib ugu noqdo dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxa maalintii maanta ahayd lagaga dhawaaqay magaalada Siil Barde ee gobolka Bakool in uu yeeshay gobolka Bakool maamul la macbaxay maamulka Bakool sare xariiqa aan la sameeyay wasiirada kala duwan ee maamulkaasi iyo qaybaha masuuliyiinta ee Koonfur Galbeed ayaana wax jawaab aan ka helin si ay ugu hadlaan maamulkaasi lagaga dhawaaqay qayb ka mid ah gobolka Bakool laakiin waxa qadka taleefoonka si toos ah ugu jira wariyayga nagu soo warama gobolada Bay ee Bakool Muhiuddin Maxamed Xusni aan Xusni hadii aad maqasho maamulka Koonfur Galbeed oo aad la joogto ee magaalada Baydhabo maxay ka yiraahdeen maamulka Bakool sare ee lagaga dhawaaqay degmada Xilbarde Abdulaziz waxay aad baad u mahadsan tahay sida aad sheegtay ba gobolka Bakool qaybo ka mid ah maamul cusub markii looga dhawaaqay oo siyaasiyiinta qaar ku jirana ay yihiin dad wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed runtii arrintaas markii ay soo shaac baxday wixii shalay ka dambeeyay
magaalada baydhabo iyo guud ahaan ba koonfur galbeed aad ba looga hadalhayay iyo inta ku dhawaaqista ay san dhicin oo shirarkii iyo siyaasiyiintu eel barde iyo ay joogeen marka bulshada xaggeeda markan ku hormaro bulshada runtii aragtiyo kala duwan ayay ka bixinayaan arintan ku aadan maamulka cusub ee bokool xaggeeda looga dhawaaqay oo koonfur galbeed ka madax banaan marka bulshada waxay leeyihiin maamulka koonfur galbeed uu hoggaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa looga baahnaa in uu wada hadal la galo siyaasiyiintan hadda maamulka cusub ku dhawaaqay Yees iyo Caato iyo degmada Ceel Barde marka haba cabsanaan oo waxay sheegayaan in madaxweynaha xaggiisa ay ka jirtay oo la rabay in dadkan lala hadlo lala fariisto maadaama maamulka koonfur galbeed ay qayb ka ahaayeen oo markii horena wasiirro ay ku jireenba waxaan la xiriiray saaka wasiirka warfaafinta maamulka koonfur galbeed Xasan Cabdi Maxamed waxaan kaloo la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha waxaan kaloo la xiriiray wasiirka garoomada iyo dekedaha Cabdullaahi Balaag oo gobolka Bakool soo jeeda marka runtii wasiiradu iyo guud ahaan maamulka koonfur galbeed waxay dhalalisayeen iyagu in aan waxba ka jirin maamulkan cusub ee xagga gobolka Bakool Yeed iyo Caate iyo Ceel Barde looga dhawaaqay balse odayaasha qaar aan la hadlayn waxay sheegayaan in arintan looga baahnaa in wada hadal la geliyo haddana ay madaxweynaha ay doonayaan inay kala hadlaan si arintan khilaafaadka dhacay ee dad siyaasiyiin ka tirsanaa koonfur galbeed in maamul cusub xagga Bakool ay ku yeeshaan marka hadallo kala duwan iyo fikrado kala duwan ayaa ka ku dhex jira bulshada hadalaynta ugu badan maantana runtii guud ahaan koonfur galbeed way ka jirtaa inkastoo si sax ah ama si toosan wasiirada koonfur galbeed iyo madaxweynaha ba arintan aysan u soo hadal qaadin oo ay ka wada aaminsan yihiin balse khadad telefoon aan kula xiriiray waxay sheegeen in arintaasi waxba ka jirin maamulka koonfur galbeedna ay waxa u dhimayaan saxaafadana ay la hadli doonaan inkastoo waqtiga ay ka jawaabi doonaan aan la ogeyn aad iyo aad baa umahadsantahay kaasi wuxuu ahaa wariyeyga magaalada baydhabo Muxuddiin Maxamed Xusni oo qadka telefoonka si toos ah igugu waramayay weli waxaan ku gudjirnaa barnaamijka bandhigga xubno kale oo ay ka mid yihiin magaalada Lembon ee dalkaasi Australia oo ay gaareen fanaaniin Soomaaliyeed oo halkaasi kaga qayb gali doona bandhigga ciyaareed oo wareysiyo kala duwan oo inoo soo diray wariyahayaga nagu soo warrama qaaradda Australia ayaa inoo soo socda iyo dalkaasi Mareykanka sidoo kale warbixino ku saabsan balsena markaan aan ku hakanno qadaro la xiriira Nabi Amaanka maadaama lagu guda jiro bisha mawlid oo dhashay nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalam rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiicul aliim wawaffiqna lima tuhibbu wa tardaa wa ma tashaa'una illa an yashaa allah rabbul aalamiin wa ma tashaa'una illa an yashaa allah inna allaha kaana aliiman xakiiman was'al allah min fadlih inna allaha kaana bikulli shay'in aliim bixaqi subxaana rabbika rabbil izzati cama yasifuun wa salaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbil aalamiin Allah, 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 All
مرحبا أولو نبي يا سلام أولو نبي جني يا سلام سواه سلام لما دلين واحنا ما دلين وحلودي جنا لما رك لما دلين واحنا ما دلين وحلودي جنا لما رك ومحمد به ونوح به وموسى به وعيسى به ومخلوق به أول نبي يا سلام أول نبي جني يا سلام وبإيسان سلاما والنور وحان عنين لحمدوك وعاية هاي وإبئان عبن وحقاق داود يال انتاسي اي نكاقسو قدوبنو هسكاسي كترجمي قصيدوينكا النبي أمانكا وكعودين يي الفنان شمالي أحمد شمالي ولي وحنا قلنا سعوتان برامجك بندقة تلفزيونك يونيفرسال وهذا أيوة كلا ستوسا وقد داوتان عزم الدم قال هذا مودشو مركز أمريكان مشرحة أسرحان حزب الجمهوري عدل كاسيم أمريكان كا يا كده واجي هدي وكوجولستو دور شدة حزب جاسي إن وجودهم يكن نقضوا إن دتك مسلمين تا أو كم ممنوع أيوة دلك أمريكان كا arintaasi waxaa ka soo horjeestay dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ka mid tahay ee ku nool dalkaasi Mareykanka iyagoona aragtiyo kala duwan ka bixiyay wariyayaga nagu soo warama magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa waxa uu wareysi arintaasi kala yeeshay imaamka masjidka magaalada Minneapolis marka labaad arintan xaqiiqatan aad bay u saameysay muslimiinta Mareykanka guud ahaan waxa jira meelo business ee muslimiintu lahaayeen oo la gubay waxa jirta masajid iyo dhaawacyo loo geystay waxa jira masajid hortood inta lagu mudaharaaday dadkii ku mudaharaaday waliba ay xabaday iyo qoryo wateen maxay wadanka Mareykanka waxaan ogahay xabadu waa free weeye ayaa jirta waxa jira dad lacaayay oo erayo xunxun oo wadanka loo yaqaan hate crime ama naceeb ku tusinaya lagu qoray darbiyadoodii ama masaajidii ama meelaha ay dadku ay lahaayeen intaas oo dhan way dhacday weli intaan ognahay gaar ahaan maalmihii hadda ugu dambeeyay dilka ka dhacay California iyo ninkan hadda xisbiga jamhuuriga ama republicanka ugu cadcad ama ugu horeeya intuu ereyada aadka u foolxun ee mas-uuliyadarada uu yiri weli dad la dilay oo muslimiinu nafta laga gooyay mayna dhicin laakiin intaan ognahay yani laakiin arintaas oo cabsi fara badan abuurtay ayaa jirta Soomaalida saameynta ugu badan ee hadda jirta aan ognahay waxa weeye business ay Soomaali ku lahayd gobolka la yiraahdo North Dakota ee Minnesota ka fogeyn ayaa la gubay businesskii taqriiban ninkii gubay waa la qabtay marka maxkamad baa hadda u socota ninkii arintaas khasaaraha ugu badan ee hadda Soomaalida si gaar ah u soo gaaray aan ognahay oo la taaban kara yani aan watahay dhawaan masjidka aad oo ku yaalla magaalada Minneapolis ee Darul Hijra oo adiga imaamka ka tahay wax ku casuuntay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad qaabilsan amaanka dalka iyo hoggaamiyeyaal oo iyagu ka tirsan gobolka Minnesota maxaa lagu hadlay waa salaad fiican weeye waxaa dadka barnaamijka waxaa qabtay masaajidka iyo dad Soomaaliyeed oo kala duwan iyo dad kale oo muslimiin oo kala duwan hadafkuna wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo in la tusiyo dadka aan muslimiinta ahayn tusiyaan dadka muslimiinta waa in garab taaganahay ayuu hadafku ahaa waxaa ka soo qayb galoon ku casuunay dadyowga wadanka loo yaqaan faith communities-ka ay aan muslimiinta ahayn hadday noqoto wadaadada Jewish-ka ama Yahuud-ka hadday noqoto wadaadada Christian-ka oo loo yaqaan wadankan minister iyo pastor
باسر إيه رابعي يعني كم ارتقاني وحن كم ارتقاني وكلت ماذا مسلمين تسمالي دي يقوى كلت بقى يعني كم ارتقاني وكسو قيب قلي وحن كسو قيب قلي وكلتو داد كان لغا دورتو قبل كان قيبا كاملة وكمي دي كيث أليسون قبرنا من استيت كان وحن ليدا دمحوها ان ريتركا ريتركا ما اه او امارك تي ليدا دو ربيكا وقبل كان اقابل سن محدب قلكا حقا قالها ايا هوشاس aya iyaduna kasoo qayb gashay waxa kasoo qayb galay dadka localka ee laga doorto gobolkeena localka ba kasoo qayb galay waxa kasoo qayb galay hay'adaha nabadgelyada iyaguna kasoo qayb galay hadafka marka wax looga hadlayo wuxuu ahaa muslimiinta waan garab taaganahay arintan islaam naaybka waxaan rabnaa inaan ka wada hortagno inaga oo wada jirna inaan ka wada hortagno marka xaqiiqatan waxa wax kale aad loogu farxaa kasoo qayb galkooda kasakow waxa aad u daboolay arintaas ayada ah ee qalab warbaahinta ee gobolka uu leeyahay ee leeyahay streamka marka barnaamij wuxuu aha qalab warbaahinta aad u arinta ayada uu u daboolay marka waxaan is leenahay waa bilow wanaagsan weeye waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dadka kale masaajida kaleeto magaalooyinka kaleeto arintaas oo kale in la sameeyo dadka aan isbarra waxa aan nahay dadkuna ayna bartaan waxa aan nahay yacni laakiin hadaa soo bandhigto nacaybkii ka dhashay September 11 oo kale iyo midka hadda maadaama dad islaam ah oo lamaana ay weerareen dad kale oo waddanka degan waa hagaag mar kale ayaan idiin dhammaystiri doonaa wareysigaasi imaamka masjidka Minneapolis ee dalka Mareykanka oo la yeeshay wariyeega deeq Muuse Nuur deeq darajo oo ku sugan Minneapolis ee Mareykanka bal markana aan dib ugu laabano danka iyo dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah magaalo u diyaar garoobaysa martigelinta shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya in Jowhar ay madasha martigeliso. Waxaa sidoo kale Jowhar guddoomiyasheeda ama maamulka gobolkaasi uu ka dhawaajiyey in marnaba inshareer ay xidhaan haweenka aan lagu dhex qaadan karin magaaladaasi Jowhar ee Shabeellada Dhexe iyo in mooto saddex lugooleeda ee la yiraahdo bajaajta xilliyada habeenkii aan magaalada ka dhex shaqayn karin. Wariyeyga inoogu soo warrama gobolka Shabeellada Dhexe Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa qadka telefoonka ku jira. Ismaaciil, adeed maqasho, subax wanaagsan. Bal ka waran joojinta indhashareerka iyo mamnuucidda bajaajka xilliyada habeenkiya. Waa mahadsan tahay in Cabdi Casiis in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u diyaar garoobaysaa martigelinta shirka maamul sameynta in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana in todobaadkii hore wareegta kusoo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, waxaana durba diyaar garowga in shirkaasi uu ka bilowday in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in indhashareerka iyo mooto bajaajka laga mamnuucay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana warbaahinta Soomaalida inta badan ay sheegeen in arintaasi indhashareerka iyo weliba mooto bajaajka laga mamnuucay magaalada Jowhar, waxaa isla shalay beeniyey arintaasi agaasimaha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mukhtar Raatib, waxa uuna sheegay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in aysan intay isku yimaadeen aysan arintaasi ku aadan mamnuucista indhashareerka iyo weliba mooto bajaajka inay ka howlgasho magaalada Jowhar, aysan iyagu ay mamnuucin, arintaasina ay tahay mid aan waxba ka jirin, isla markaana warbaahinta qaar ay sheegtay. Waxaana in agaasimaha oo aan la xiriiray in shaakay oo ii sheegay in ay maanta ay ka hadli doonaan arintaasi, isla markaana ay shir jira ay qaban doonaan ay uga hadlayaan arintaasi. La sheegay in indhashareerka iyo mooto bajaajka laga mamnuuco magaalada Jowhar, wararkaasina ay yihiin warar aan sal iyo raad lahayn, isla markaana ay maamulka looga been sheegay. Waayahay Ismaaciil, ka waran xaaladda Jowhar iyo sida ay ugu diyaar garoobayso martigelinta maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, bal maxaa iska bedelay magaaladii? Dhowaanna waxaa la furay sidaan ognahay eleboorkii diyaaradaha ee Jowhar. In magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka muuqanaya in isbedel in dhinacyo kala duwan leh, waxaana magaalada soo gaaray in dad aad u fara badan oo isugu jira qurba joog iyo weliba dad kale oo ka yimid magaalada Muqdisho caasimadda dalka iyo weliba gobolka Hiiraan, waxaana magaalada ay iminka tahay mid ay dadku aad u soo buuxiyeen. In isbedelka ugu badan ee magaalada iminka ka jira ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay goobaha maqaaxiyaha iyo weliba guryihii ay dadku deganaayeen,
waxaana durba soo baxaya in guryaha ay dadka deganaayeen ay aad u qaaliyoobeen, iyadoona guryihii marka hore kiradoodu ay hoos ahayd ay dadku ugu jireen guriga dhan oo gudahan kor uga kiraysan ay dadku ugu jireen lacag $50 ah, iminka guryahaasi lagu kiraynayo lacag oo $1,000 ah, isla markaana dad fara badan guryahaasi ay ka baxeen, iyadoona ay magaalada ay tahay iminka mid aada u kacsan, iyadoona dhanka guryaha iminka uu mid aad iyo aad loo raadinayo, iyadoona aad arkayso dad aada u fara badan oo doonaya in xilliga shirka uu bilowdo ay magaalada soo degaan, isla markaana iminka ay hoteeladii iyo goobihii loogu talagalay dadka ay buuxsameen iminkana guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar iminkana aada loo danaynayo, waxaana isbedelay shicirka raashinka sida maqaayadaha iyo weliba xaafadaha, iyadoona sarowkac laga dareemayo magaalada dhanka guryaha iyo weliba dhanka sicirka raashinka laga isticmaalo magaalada Jowhar. Way aad baad u mahadsan tahay wariyahayga Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo khadka telefoonka igu waramay. qaybihii dambe ee barnaamijka bandhigga ayaan isla soo gaarnaya daawadayaal markana qaaradda Australia. Australia ayaa dhowaanahanba waxaa ka soconayay u diyaargarowga bandhig ciyaareed oo ay Soomaalida halkaasi ku qabanayso, waxaana halkaasi ka qulqulayay qaybaha kala duwan ee fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Wariyaha inoogu soo warrama qaaradda Australia Ibraahim Cumar Baafe ayaa wareystay qaar ka mid ah fanaaniinta soo gaaray magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, waxaana ka mid ahayd fanaanada caanka ah ee Nasteha Indo iyo fanaaniin kale. Magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanu ku jirnaa jawi aad u adag oo dabcan cadceed aad ay u kulushahay. 40 degree ayaan soo dhaafnay toddobaadkan aynu ku jirno, iyadoo weliba maalmaha soo aadan la sheegay cadceedu inay kasii badan doonto intaa iminka aan sheegay oo 40 degree. Laakiin nasiib wanaag barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya dad qabow soo baabi'iyey oo wax badan Yurub deganaa oo halkana marti ku ah. Waa fanaaniin caan ah oo la wada yaqaan, haddii aan ka bilaabo dhanka midig, Nasteexo oo kumaadsan tahay inaan kula kulmo Nasteexo Indo. Halkan waxaa jooga DJ Swear, labaduba waxay ka yimaadeen meesha ugu qabowga badan Yurub, waa waqooyiga dalka Yurub, gaar ahaan magaalada Oslo ee dalka Norway. Ku soo dhawaada, marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaad igala qayb qaadataan barnaamijka bandhigga TV-ga Universal uu noo daadiyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur. DJ Swear, waxaan u malaynayaa cabitaan qabow baad haystaa. Ha wallaahi, dib u soo sheegtay waa markaad Yurub joogtay, maxaad isticmaali jirtay Yurub? Coffee iyo shaah iyo golofis. Sodiga ka yimaad ba Nasteex, ka warran maanta bal jawigan aad ku jirtay. Horta lagama sheekeyn karo, korkay ka garataa xilligan, xilligiisi waxa watay jaakad iyo gacmihii la xiran jiray, lama arki jirto ma xaggee wa xaggee. Marka waa u jeedaa adiguba waad garanaysaa meesha ka timi London oo laysafuuf ayaad ka timi saaxiibwaa DJ Swear. Aan ku bilaabo, aan la kaftamo marka hore, saaxiibkay wuxuu wataa surwaal aad raf u ah oo halka hoose qaab daro loo jiray, ma sidaan ayuu ku iibsaday mise talow isaga gacantiisa ku goyay? Bal horta ii sheeg arrinta. Baaf wallahi, wasaa markii aan kaaga sheekeynayo airborka markaan ka soo degnay ayaa Nasteexo koodhkii markay xareysatay ayaan ihi waana maxay gareeba dee jeeniska naan jaro maqasaa la dhacday ya wallahi bilaad magaabka dee waataas waa 41 maanta. Nasteexo, aan fursadasi Nasteexo, bal kuleelka Melbourne aad kula kulantay iyo isbeddelka cimilada iyo Norway, bal iga sheekey. Horeyo December iyo maxaa la yiraahdaa Decemberta halkan hadda aan joogo iyo Decemberta hadda raidnow ay ka tahay Oslo ama Yurub sideedaba, wallahi horta baaxad weyn baa u dhaxaysa, aad buu kala fog yihiin. Hadda waa qabow Christmas oo baraf halkaas dadku u marayo, waxa weeye dee waa meel qabow maalin kasta. Waxaanu eegnaa waxaa noogu dhegan daaqada bahal yaroo noo sheegta qabowga maalintay guduud gaadha, waxa weeye sirxiraay sirxiraay, waa adoo rono buula baad ka baxaysaa guriga, adoo buulna waad soo gelaysaa. Halkana hadda mukeefayad ku jirtaa salaamaat bitrislaanti mukulli aafaad qabowga saas markaasaa daaqadii baraf ka qaado halkan iska fahan
وانigo jago dhulkayga oo kale maasha Allah Australia maxaa kugu yabka badnaa muddi gaabneed aad joogtay oo kala kulantay waxa ugu yabka badnaa runtina aan kula farxay lana yaabi waxa ahayd intaan qurbo joogay nolosheyda maan arkinin ciddan ama maxaafadan oo Soomaali u xiran tahay maqaayado kaliya ah oo cunto laga cuno oo ay u degdegan yihiin mid walba uu sinta isku hayo waxa ay u xiila yaabka badnaa markaas ka ku yeeraya kaalay no soo imo anaga asa waxaan arkay bacal aan kaala ee gada leeyahay laakiin kaala aniga cuntay oo ma taqaana oo safa somehow waan farxay oo waxaan arkay intaas oo Soomaaliya oo any kind isugu jiro Soomaaliya ka waran hilibka aad cuntaan halkan baa laga qaadaa hilibka fresh ka aad ka cuntay aan tan ka war isagoo la qalay un bay dhiman laakiin waa wada fresh baa leeyahay way DJ Sweer isla su'aasha sidaan ku weydii maxaa ku yaabka badnaa adiga hoto wasay walaashay sheegaysan astaaxo ma sha Allah 16,000 meelaha sa degan baa leeyahay Melbourne oo Soomaaliya maqaaxidooyinka restaurant isku duubninta aan arkay hadii aad tahay soccer tournament-ka hadii aad tahay walaaltinimada ma sha Allah wallahi waa horumar baa gaadhay Melbourne inaan Sweden iyo Norway ugu deegano waxa uga baahan yihiin ma la samaa wallahi way waxaan rabaa inaan weydiiyo marka waxaad u timaadeen inaad ka qayb gashaan barnaamijka furitaanka ama xiritaanka ciyaaraha Somali Week oo sanadkiiba halkan lagu qabto Somali Week ayaa idin casuuntay ka waran markaad fiiriseen qaabka ciyaaraha u socdaan iyo qaabka xitaa la idin martigeliyay horta maalintii khamiista ayaa ciyaaraha la furay maantaas la goobjoogay aan ka ahaa waa hagaag aad buu maasay yahay wariyeyga maxaa Ibrahim Cumar Baafa oo ku sugan dalkaasi Australia isla markaana wareysiyo fanay la yeeshay fanaaniintaasi ka yimid qaarada Yurub isla markaana tagay qaarada Australia kulan la kulmay ayuu ahaa kaasi waa hagaag daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka bandhiga oo si toos ah ugu daawanaysan telefishinka Universal waan u mahadcelinayaa dhammaan intii igala qayb qaadatay wariyaasha iyo farsamayaqaanada iyo dadka kale ee qalabka aan ku wareysanay ee barnaamijka nagala qayb galay barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo kaya tan iyo kulanta dambeyntaan dib ugu kulmi doona barnaamijka bandhiga nabadgelyo Awalo nabiyo wa salama Awalo
سلام